xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa si kulul uga hadlay hadal gaf ku ah isaga iyo mas-uuliyiin kale oo uu shalay. warbaahinta ka sheegay suldaan maxamed jaamac cumar sida uu sheegay xildhibaan maareeye. sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey maareeye in uu dacwad ka dhan ah ka gudbiyey suldaanka oo uu gudbiyey xaafiiska xeer ilaalinta. bismi illaahi raxmaani raxiim. shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano boqor daayeer oo runtii sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu tala galay inuu qaato boqor buur madow booskaas galay, laakiin taariikhiyan isaguu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somalilan. ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aana dad madaxa mas-uuliyiina oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. markaas maanta waxaanu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeedna barkiisu yahay G1 2377 ayaanu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkan korku soo sheegay. waxaan rajaynaynaa inaanan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doono sharciga si looga qaado tallaabo sharciya hadallada bilaamidaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. kolley dad baa noo soo adeegsada intay caraq siiyaan ayay tiifiyada u ballamiyaan, deedna wuxuu doono ku hadlaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamayaa. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.